وحماتة مقالدة مقدشة كفر مي بندقة قوليستة ياشا صوماليات او سند كي لبات سوء اغاسنتي شركة دا ازغارسنتي هرمود تلكم اي شاشر وينهان او لغو ديري قلين ايو وحصو سارك الدالكا او كاكمنا دودا علمي يسان هدا الجايدين نو ايو موقالو لغو سو بندقة ايو وحصو سارك الدالكا فرصدها اي عقبتها هيستا ايا وحاكسو قيب غلي مسوليين سراء او كاترسان حكومة دا فدرالكا صوماليا جنع ستو أقويها النو بنجية دا دالكا كاديسان بلشادة رايدكا إيا قرب جوكتا صوماليين وغهرين قدوميها شركة دا إزغارسين تهرمود تلكم أحمد محمود يوسف أو فوري بندقة أيا تباحي إن شركة سند كان لغو ديري قلينيو جنع ستا دا إيا إسكاشتو ينكا صوماليين إيا أتاقن إن أي بلشادة وح أي عنان وغا صوصارة بيرها حولها إيا بدا isagoo arintaasi ka hadlayna waxa uu yiri waxaan shirkayna ku casuunay xeel dheerayaal ku tadaasusay horumarinta qeyraadka badda beeraha iyo xoolaha kuwaas oo soo bandhigi doono cilmi baarisyo iyo xog ku aadan horumarinta qeyraadka dalka waxaan rajaynayaa in kulankani ay ka soo baxayaan talooyin يا تلمام كؤادن هرمرينتا وحصوصات الدلك كشركة أهان هرمو تلكم وحن بلن قادينا مال جنينتا وحصوصات قيرات الدلك إن عنو جيسنو ونهر سيدنو جن عصتا الصومالية إيو غيها الصومالية انتبه رجيني إن شاء الله تعالى أي كدير وناكسن iyo wax soo saar wanaagsan ay halkaa ka yagleel doonaan waxaan markale idin leeyahay wama santihin arjeen shirku inuu si wanaagsan geesta kale wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Jibriil Haaji Cabdi oo ka soo qayb galay shir weynaha ayaa isagana ka hadlay muhiimadda ay leedahay in sare loo qaado wax soo saarka dalka Soomaaliya waxay dibadda ka keensatay lacag $6 billion ayay import kale wuxuu ahaa $6 billion Soomaaliyana waxay dowlad u dhoofisay in ka yar $10 billion anagoo marka qeyraadkaas intaan leeg haysana haddana aan export keen haduu gaarayo haduusan xataa $100 million gaarin ka waxa aan la soo degnaa sababtoo ah $100 million waxaan la soo degnaa waxyaabaha daruuriga ah ee aan dalkeena ka soo saaran karno adduunyada hadda waxaa loo yaqaanaa food security waa arrin weyn oo aad looga hadlo in wadan kasta uu ka fikiro sidii uu isaga filan lahaa wax soo saarkiisa gudaha saad ogtihiin dagaalkii Ukraine iyo Ruushka waxaa hoos u dhac dhaqaale wax soo saarka xagga wax soo saarka hoos u dhac uu ka dhacay taas waxay sababtay in dowladuhu waaweynaa ay cuntadoodii kaydsadaan sida annagaba hadda nagu dhacday maalin dhaweyd ganacsadeenni waxaa dowladahaas waaweyn ay wax kala soo degi jireen sida Chiinaha iyo Hindiya ay diideen inay soo dhoofiyaan ama naga iibiyaan burka iyo sokorta marka waxaan dhiirigelin lahayn ganacsada Soomaaliyeed inay isku filnaadaan wax soo saarka dalka xoogga la saaro dhinaca kale Maxamuud Cabdikariin Gabeere gudoomiyaha rugta ganacsiga oo hadal jeedin ka sameeyay bandhigga guuleystayaasha Soomaaliyeed ayaa shirkadda Hormuud ku tilmaamay inay tahay indhaha bulshada Soomaaliyeed kuna ammaanay sida ay mar walba ugu gurmato xilliyada adag oo fatahaadaha abaaraha iyo musiibooyinka dhacaan waxana uu sidoo kale boogaadiyay shirka ay sanadkan soo agaasintay oo ay ku dhiirigelinayaan wax soo saarka dalka waxana uu yiri gudoomiye Gabeere waxa xaqiiq ah shirweynahani inuu u yahay buddhig u noqon doono wax soo saarka dalkeena oo beeraha iyo kalluumeysiga iyo xoolaheena dadkeennuna ay diyaar u yihiin inay maal gashtaan qarankeenna aan jecelnahayn oo arintaas unuu kaalmayn doona insha allah haddii ilaah yiraahdo waxaan rajaynaynaa shirkadaha soomaaliyeedna aan rabaa inaan ugu baaqo waxaa laga maarmaana in kambani kasta oo marsaan usoo bandhigo waxqabadkiisa iyo wax soo saarkiisa kadibna waxaa imaan doonta inaan iskaashanno haddaan annaga buuxin weyna kaalimada inaan annagu ismaal gelino waxa imaan doona ajnabi inkastoo ajnabiga aan u baahannahay oon iskaashanayno laakiin horta marka hore inaan annagu iskaashanno oo annagu aan ismaal gelino oo annagu aan isgarab istaagno kadibna ayagu ay markaa jaanisada kale ay ka faa'iidaystaan ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo shirkadda Hormuud
iyo shirweynahan waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar intaas kadib doodaha iyo hadaljeedinta shirka waxa garab socday bandhig ay sameeyeen shirkadaha beeraha xoolaha iyo kalluumeysiga sida Summit, Sunfresh, Filson LTD iyo Safi oo soo bandhigay waxyaabaha ay dalka uga soo saaraan bulshada intii uu socday bandhigan waxay shirkadda u qabatay dadweynihii ka soo qayb galay Baqtiyaa Nasiib lagu gudoonsiinaya abaalmarin qaali ah sida xoolaha nool cunnada dalka laga soo saaro malab iyo mobil casri ah hase ahaatee waxaa xusid mudan in shirka weli uu socdo oo ay harsan yihiin hadaljeedinna qiimo badan iyo doodo dhaxalgal ah waxaana inta uusan dhammaanin bandhigan lagu abaalmarin doonaa ganacsiyada iyo iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee u istaagay in dalka ay wax uga soo saaraan bulshada Soomaaliyeed Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho